gabadha markii dhimataasna waxa la yiraahdo isku dhuftay kolba dhaawac baa ahaa markii asna waa la qaaday runtii geeri xanuun badan baa xaafadeena ka dhacday gabar si dulmi loo dilay ninkeeda hore dilay dhaatana ninkeeda hore dilay si aad u falxuna u dilay islaamnimada ka baxsan hala waxa weeye waa sheeko ma aragtay waa malkamood baa malkamood baa meesha yimid intaas aanu naga soo gaartay ninka la guursaday gabadhaan oo ninka la qabay oo 27 iyo bara qabay dhaatana gabadha horta wax kale laguma dilinay reer bay yeelatay saas darteeda u dilay awel horena waa nafaqo iyo nolol midna way ku weysay saddex wiil ay ka tagtay ilmaheeda kan ran inuu 7 jir ilaa 8 jir oo u dhexeeya midka u ran caruurteeda waana wiilal ay ahaayeen marka saddexdaasi u dhashay ninka dilayay u dhashay isbitaalka turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhaqaatiir ajaanib ah kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmo la'aanta ragga dhaqtarka ayaa ka daawayn doona cudurrada ku dhaca haniya iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga biyo baxa degdeg ah xamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta soo booqo isbitaalka ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashadda ku qoran dawadeel waxaan kala soo hadlayaa inta u dhaxaysa isgoysyada X control afgooyay soo kale isgoyska xoosh halkan ama guriyaan iga dambeeyo waxa ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii hay'ad Soomaaliyeed oo guriyaan degneed oo lagu magacaabi jiray Xabiibo uu dilay nin markaasi horey u qabi jiray balse ay kala tageen ninkan oo ay u dhashay caruur ayaa la sheegay in dhowr jeer ama maalmihii ugu dambeeyay khilaaf dhexdooda ka jiray isla markaana khilaafkaas maanta uu keenay in ninka mindi uu ku hubaysanaa uu ku gowraco hooyada Soomaaliyeed halkan degneed ee lagu magacaabi jiray Xabiibo Xabiibo waxaan la sheegay in ifka uga tagtay 4 caruur ah oo ay u dhashay ninka markaasi maanta nafta dhaafiyay waxaan la sheegay in marka ayada uu dilay kadib isagana dhowr tooray uu isku dhuftay sida markaasi ay xaqiijiyeen dadka halkan degnaa ee deriska la ahaa hooyada Soomaaliyeed ee dhimatay Allah raxmadeey Xabiibo qaar ka mid ah dadka xaafadan degnaa ayaa la hadlay TV-ga waxayna ka warbixiyeen sida ay dhacdadan u dhacday gabadhaan andiriskeen Xabiibo runtii geeri xanuun badan baa xaafadeena ka dhacday gabar si dulmi loo dilay ninkeeda hore dilay dhaatana ninkeeda hore dilay si aad u falxuna u dilay islaamnimada ka baxsan runtii dhibaatooyin horena way jireen oo family ah dhaatana gabadhaan horta wax kale laguma dilinay reer bay yeelatay saas darteeda u dilay awel horena waa nafaqo iyo nolol midna way ku weysay saa darteeda iskaga furtay haddana uu ka hari waayay habeenay maalin saanbuu u caga jugleey jiray maatana wuu dilay ilaahay ha u naxariisto qabrigeeda allah uu waasiciyo runtii gabadhaan inay cadaalad hesho annaga jaarkeedaanahna in badan aan diris ahayn runtii murugo aad u culus ahayna haysa runtii inay cadaalad haysa ilaahay ka rajaynaynaa dowladdan waxaan ka codsanaynaa gabadha cadaaladeeda ilmahaas ee ka dhimatayna runtii ilmahaas in la ogaado aan dowladda ka codsanaynaa runtii magaceedu saddexaan Xabiibo Maxamed Cabdullaahi saddex wiil ay ka tagtay ilmaheeda kan ran inuu 7 jir ilaa 8 jir oo u dhexeeya midka u ran caruurteeda waana wiilal ay ahaayeen marka saddexdaasi u dhashay ninka dilayay u dhashay ninka dambe hadda qabanaya oo soo guursaday muddo adiga taqriiban 2 toddobaad iyo bar oo qabaa goordha waa la siiyey gabadha wiilaha xataa uma soo wareeganin alaabiisii wixii samaysan keensanin ayadaa ganacsata ahayd dukaan yar ee xaafadda ku haysatay xaafadda runtii macarifo weyn ay ku ahayd qof maasha allah asturana way ahayd runtii aad u xijaaban runtii waan u darsanay runtii ilaahay ha u naxariisto runtii taariikhdan ka ognahay waa intaa dirisna ma ah wixii kaloo qarsoon ilaahay baa ku cilmile aniga runtii markii dhibta uu dhacday isla horta markaasi ma dul taagneen laakiin mujtamaciga ka mid ah gadaal dambe ka yimaaday gabadhii oo sariir saaran waan arkay oo dhibaatooyin ku yaalaan waan arkay ma fahmin laakiin waqti xaadirkaas gacanta markay dhacaysay midna qaylada ma joogin aniga shaqaan jiray markaas waa la soo wacay runtii ma gaba qof oo dhar u xiran bay ahayd markaan dhaawaceeda intuu la eg yahay qodobadeeda iyo jeexi ma arki karay waayo qof dharkeeda diriceeda waxeed u xiran waa laakiin dhiig ka daatay soo ma laakiin dhaawaca intuu la eg aniga inaan marada qaaday ma arkin horta xaqiiqda markii la sheego jinna waa ka fiyowyaa ninkan edab darro wasaqnimo ka ahayd waayo gabadhan labada sanadka u dambeeyay aan aad iyo aad aniga in badan bay iga sheekaysay wax nolol ay ku haysatay afxuma u dheereed badelaad baa u dheeraad wax nolol ay ku haysataana jirin ayada xataa mararka qaarkood aniga kula hadlayo mararka qaarkood waxbay walaaltin iyo weydiisan jirta xaqiiqatan been ka sheegi maayo asaga dhalay xataa caruurtan muxuu siin waayey waa daryeel xuma ilmaha meesha ku haysa dhatana waalidkii walaalihii hadday wax ka doono lahaydna asaga waalidka hor u caayay cida uma noola ninkan nin maata la dhahay aqliya ku yar iyo ii sheeg mas-uulnimo ma qaadi kara ninkan waa nin 4 jir waa nin mas-uul waaye
عرور ما إن هذا ما تلبات ما إلا بجرا ما لبات تنجري وحلو قتل ما مكرم معه وعفرتن سرنا إن دافوا عرور هرو هرو صار دل مركوا إسك إذا بدري وحوا وسقنا ما وحوق است وح وحير ما أنا وجبرنا حبيب درس بعنا هاي ما أنتي ماشي وجريوتيد كير في الحمد لله وحنا كدي لين كعلماء ولا شيء ماشي كدي لي أو أنت صور كهينا حالا وحوي وشيكا وماركتي وملكمود وملكمود بمشي ميد أنت سألنا نقصو قرتي قلبي أنا عروض أشياء نكلا جورس جبران ونكلا قوي والله وقت الضوادي برا قوي أنت صور كهينا أول ناس سوى صدها عروض تاول الشيء وهي ها وار كان وسجع قانا وسوى مش صوم يدرس بنا هين وسوى جبرنا ما كان كمر مرة عروض وحكت دون شيء آه وجبرنا مركي دم تسنو على يتريوس كل فتي كل ناوع بوها مركي أسنو على غاد أكون ساس جبرنا ساس درس هم بجبر عروض تسوي قانين ساس أنت أغن ولا هانور وهل وحكت لا ليري المها يسيب يري أيضا وح يترى الم المفهوم هي شاكة الساعة عمل بكد لا ليه كل بحوله أساس شاكة الساعة شاكة بيجيمد كبعدين توريد ولا داعي فوالله أنا بتوريد مركو داعي الواقع مقناص درس هانتا أنا كوه الله يا جعفر محمد SBTV دولة مقدشة.